قناة التقوى صومالي جنر ما أنتوا هني شيء جايا ولدينا يا قوي صومالي وح دين تشق كلبا عن كل رقم صار يوتيوب كده وحواي عداس ويلي جبر إسقابا وح فعشر ينحرن دين إسلام ككل صومال نمضة كل إسلام نمضة كل بناء آدم نمضة كل أي سو صار يوتيوب كده عداس وايس أكتها وايس أكتها إلهي أنت يكعب صدان وحاسها كده يعني بالشدة يوكو سو شعب بحن وحاس هاي سكو سو شعب بحن وحاس وح كفي عن أجر وحاس وحاس هاي سكو سو شعب بحن دين تي إسلام كنا مالها أول دعينا إذن كنا مالها إسجد دعينا ومد إسلام كي سو مالذا نمالها أول دعينا وح فعشرة واي وحاس ووح فعشرة هدا كهرا سو سارتين هدا أنا هدا روا سو سارتين هدا ضد إسلام أو إسقابة أو مرتئدين هذا دنا قصة ما يصير وحاس معها وح أو ووح دين ذكر بحسن وح دين ذكر قش أنا ماله وأنا وح عبء وأنا وح مدة طن إذن كوا عيان أو إذن كوا فضي حيان مرك إن إسكت عرفتين الله كتصو الله إذن تصو إن إسكت عرفتين وحاس وعب وعب يلا ما أركان واي ولي به هذا ردت كإذن صار مرتيو dadka idin soo martiyo waxa aad ku sameeyeen soo wareer maaha martidi xataa malaafaysiin subhanallah subhanallah wallahi billahi wa idin la yaabo aad aan idin la yaabo idinka si kale wax ku jirisan ma weeyseen hada caadiya wax caadiya iska soo gali kartiin laazim waxa way waxas oo la isku sameeyaa la miya shaqadiin idinka shaqo kale ma leh war ka xishooda waxas waxas waa laga xishooda ay ka xishooda ka xishooda wallahi waxas waxa way ceeb iyo lama arkaan way ceeb way wax la sameeyana maaha waxas wax raadin guri laga raadshana maaha ilaahay ka cabsada ummada soomaalina ka xishooda islaamnimadan ixtiraama diinta islaamkana ixtiraama waxas waa wax meel ka dhaca mana ah wax diiniye waxas ka dhaafay inaan dhihi lahaa irid kale ilaahay khayr aad ku soo gali laakiin iridaad ku socotiin irid khayr ma aha waa irid aad u xun aad u xun aadna u fadeexa badan waaye marka waxaas iska dhaafa saasun guru lagu maraadsho ilaahay subhanahu wa ta'ala meel kale aad inga siiyo hadaan intaas uga baxo cidaas waxaan la hadlaa gabarta la furay naag waa la furi jiray wiligeed la furi jiray naag adiga leh ma ka bilaabaysana naag waa la furaa waa la qabaa intaba laakiin naag la furay ee ninki ka daba qaylaysa wali lama arkin naag dhahayso furinka aniga ma ogeyn aniga raalli kama ihi furinkaas aniga ma ogeyn waan ku dacweyha maba ogoliba ilaa furo maba ogoliba oo golaashi ka sugay ninku haduu ku noco oo golaashi ka ma sugay moqte adiga oo golaashi ka ma sugay ninku haduu ku noco hore leey u bixu ku leey moqte hadaa ooyso iyo hadaa qeyliso iyo hadaa dhulka isku garaacdana dhag sharaq buu ma siyaan nimanka nin waa waa intuu ku raba leey waay ka badana ma salaamo marka adiga hadda ninki waa ku furay waa kufuray kadabahar saasa quroon ina ka hartida quroon la anna ninka waxa waay mutaqaana adiga ninka hadaa tiraahda aniga waxa waay aniga saasa ahay aniga waa kurabay aniga waa kuhay aniga raal kama ihi daa tiraahdi ya dhag shala ku siimaa markaas uu ku siinaa caabo markaas uu ku siinaa caabo
نين أحسان مالها نين كاس أنت ذو أوي لهاد نين كلا إسكبرة نين كلا إسكبرة لا شيء كيسو كاس كلا قلب جاء وبحه لكن ناقل فر فرال كم يكون ده إسا فرال قف كويدية إسا مال عديقة هدي عديقة محمد ليس إنه نين أحسان لا نين أحسان مالها نين كام نحايو نين كام نحايو qayrada ada iyo waxaaga iyo waxaan dhan waa arkaya asagoo arkaya waa ku farxaya wuxuu islee tiisaasay mutala yani waa ku farxaya adiga maxuu ahayto abaadkaaga adiga inta isku xishootid iska dhaafmaysid ka tag iska tanash ka tag wiilal kala baro niman kala baro rag kala ragaa ka badan maxaa dhacay aray raali kama ahayn markuu ifuray raali kama ahayn markuu saasi ay raali kama ahayn cid ku weydiinaysa male ku weydiimaya hadduu ku noco ma ku weydiihayo ilmahaaga hayso adigaaba ilmaad qabtaa ilmaa ilaahay ku siiyey ilmahaaga iska barakayso ilmahaaga iska korso nin fiican haddaad hesho waa kaasa haddaad heli weydana iskaba dhaaf nin caruurtaada korso berri iyagaa kuu taraaya ninkaana qalbigaa ka bixi haddii kale muxuu ahayto nin kala baro si aad ku ilowdo kan laana hadda saada u qaylay asagu waa meesha uu rabayba waaye waa meesha uu rabayba waaye cabaadkan aad cabaadaysa iyo qaylada aad qaylinaysa iyo meelaha aad ku qayl qaylaysa asagu waaba iidiisi waayo iidiisi waayo laakiin adiga yacni adiga waxaa waaye muxuu qof qof wax jecel waayo qof wax jecel jecelkaagana kuuma ogo ninkaas ma kuu ogo jecelkaaga oo ku furay khalaas hadduu ku furay hadda nin ku furayna ma furinoo raalli kama ahayn iyo waxaas ma dhihi kartid la-anna waaba ku nacabo kumaba raboba waaba ku nacabo kuma rabo haye maxaa la dhahaya ninkii warin qalbigaaga ka gooy qalbigaaga ka gooy nin kala baro ilowda kan haddii kale maalinkaas aad facebook soo gashid maalinkaas facebook cabaadid wallaahi isaga ciiddiis waaye woo rabaabo woo rabaabo adiga dhulkaa isku tuntay waa wareertay waa qaylisay woo rabaabo isagu intaas waa rabaa marka adiga waxaan ku dhihi lahaa gabdhihii soomaalina wallaahi bilaahi godobaa ka gashay oo waxaan leeyahay naagtaas fiiri ninkii u qaylinaysaayo ninkii rabtaayo ninkii u qaylinaysaayo kama sabri karto qalbigaaga xiro qalbigaaga xiro ka aamus shib ka dheh haddaad qalbigaaga ka xirato intaad labisato jidkaas ka baxdo dhulkaas ka baxdo nin kale aad barato isagaa kuu imaanaya isagoo kuu yimid adaa arkaya laakiin haddaad saan u qayliso wallaahi billaahi weligiis inuu kuu imaanaya ma kuu imaanaya la-anna waa meesha u bilnaaba waaba jecelyihiinba saan nimanka naagta u cabaada way jecel yihiinba macsakor ay ku leeyihiin inuu ninkuu garaaban ha ka sugin ha ka sugin inuu ninkuu garaabo ninkuuma garaabaayo hadhow asagaa kuu imaanaya haddaa ilmo u leedahana asagaaba kuu imaanaya ilmahaaga allaha ka aga yaalo ilmahaaga korso ninoo dhanna dheg jalaqa u siinin ninoo dhan dheg jalaqa u siinin la-anna nin sidiisaba inuu ku rabo leh waayo hadduu ku noco bas waayo hadduu ku noco khalaas wax kuu keeni kara ma laha intuu ku jecel yaha leh waayo marka intuu ku jeclaa adaa ka faa'iideysa weyse adiga malaha waxaa laga yaabaa inaad qaylo badan iyo qaylaalay inaa eeda laga yaabaa marka waxaa adigana waa isa siisay sidaan arkay anugu waa isa siisay nin leesma siiyo nin leesma siiyo laba sano markaa joogta waxaa la yidhaha ifur waxaa la arkaa qayaastii uu taagan yahay qayaasta u taagan yahaa la arkaa aduu ninku waa isa siisay waxaad tiri walaalkaa camal qof aan kaa go-ay inaad ka dhigto waa isa siisay marka sidaad ku sabartaa deer sidaad ku sabartaa deer waa dhib badan tahay marka iska shaqayso ilmahaaga korso shaqayso qof kalena baro noloshaada nolol kale baro noloshaada horay u soco horay u soco noloshaada horay u raac qayladana iska dhaaf haddii qalbigaa wax ku jira xataa qalbigaa ku xiro facebook ha soo gelin saasaa la yeele saasaa la yeele dadku waxba kuuma taraayaan dadku waxba kuuma taraayaan waxay ku leeyihin warag xayawaantii
maalin kasta waa qaylinaysaa fiirid facebookay ku jirtaa waa qaylin facebook iska dhaaf qalbigaaga kugu jira qalbigaaga ka xumow qalbigaaga ka ooy qalbi hunguri ha cunin sidaa doonta yeel laakiin adiga ha kugu ahaato oo dadka ha tusi maxaad dadka isu tusa soo dhigaysaa dad miyaa wax kuu taraaya waa kugu qoslayaan dad waxba kuma taraaya walaal macaane waa kugu qoslayaan dad waxba makuu taraayan ha ka yaabin in dad wax kuu taraan waa kugu qoslayaan waxaa leeya waa waalatay oo ninkii u waalatay kankuu xigaa wuxuu ku dhahaa waa waalatay marka dadka ha isku jabinin dadka ha isku jabinin qalbigaaga xiro qalbigaaga xiro ka sabar shaqayso ilmahaaga kawin saad ilmahaa u korso laheed falkeed gal naag fiican iska soo saar ninha u cabaadina wuxuu kaaga tagaa meesha ku jiro malaha waxaa laga yaabaa qof kale inay u calaameysneed oo naag kale iska jeclaaday adigana aad qaylinaysa oo yidhi lama guursan kartid marka intaad naag kale ogolaaleeda lagula guursalahay waxaaba kuu dhaanta inaad iska tagto inuu iska kaa furaa kuu dhaanta la-ana naag miyaad xamili kartaa adigoo hadda saan eh naag maba xamili kartidbu runta aan kuu sheege adig waxaad tidhi hooyaday aabbahay naagaha u dooni jirta naagaan kugu daraa naag maanta waa kula fiicantaha laakiin berito ma xamilaysid markuu laba bil qabo geesaa samaysane naagaana waa isnaqaanaa laba bil markuu qabaad weji kale keenaysaa marka ninna naag ha ku darine asagaaba raadsanayoon ku sugayne qalbigaaga allaha kuu qaboojiyo shaqayso ilmahaaga korso ka sabar ninkaas ka sabar facebook adoo cabaadaay maalin dambe ha soo gelin dadku way kugu qoslayaan mooyna waxay kuu qabanayaan malaha runta anaa kuu sheegaya wallaahi waa kuu fiirsanayaan mooyaane waxay kuu qabanayaan mala dadka waa kaasii sheekeyan waa kaasii sheekeyan waa kaasii waxaa lagaa alifa barnaamijyaa lagaa alifa adigaa barnaamij lagu kor alifa korkaagaa barnaamij lagu alifa intii korkaaga barnaamij lagu alifi lahay qalbigaaga ku qarsa waxaa qabtid ee iska aamus facebookna isku soo geli adoo ninka ka hadlaysa danaha kale usoo geli kartaa laakiin adoo ninka ka hadlaysa ha soo gelin mar dambo wallahi bila aday filinkaa dhigaayan soomaali soomaali mataqaan miya jabka waa ku farxaan soomaalida qofta jaban ee dhibaataysan waa ku farxaan marka ilaahay kuu dhib dhaamo qalbigaagana allah kuu dejiyo markasta ilmahaagana iska korso adigaaba ilmo ku mashquulihaaya haysato alxamdulilah inti aan qabin ilmana allah siiyo intii heystana allah u daayo marka saasan kaaga tegi mar dambe ha soo gelin facebook adoo ninka ka hadlaaya danahaa kale usoo gal laakiin facebook adoo ninka hadlaa ha soo gelin saasaan ku dhihi lahay aniga saasaan kugu waanin lahay aniga akhtiyaarka haddaad soo gashana dadku oo kugu sheekaysanayan adig korkaaga filin laga alifa ahan ku dhahay haddaad hadalkaas yeesho okay uu ku soo gaaro haddii kalena adiga leewaayo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu